عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أحي صحابتا غالي غاوين سلامي أصحابتا انكو صاحبك انها برتا يوتيوب كلها انها فرحانة يوتيوب جانل بليز تنقو عصبت اللايك شير كومني سبسكرايب نوصار ما انت حالات وحالات هورو ويكادك تاي تيوغي تيوغي هورو وكبدلن يهي مغالك ونا مغالكي هورو وكبدلن يهي ونقا حماسة ديسي يهي مغالك هاسو ما انت آنكا غال دي دونو عاسمة سدحادة دلك سويدن عاسمة سدحادة دلك سويدن اي مالمو oo xalay toola uu ka dhacay wax loo kala garan waayay dabaaldeg iyo dhul gariir iyo fulkaane iyo waxyaabo kale oo lamida halkaas gaalada dhagaha taagtay muslimka halkaas ku noolaana ay dhagaha ayay qabsadeen gaaladii ku deganayd dalka Sweden gaar ahaan caasimadda saddexaad ee Malmo hadda waa caasimadda saddexaad ee Malmo ee dalka Sweden sababaha kaliifay iyo waxyaabaha kaliifayna waa wax aan adduunku qaadan karin ama muslim ahaantiina aanan qaadan karin waxa halkaa kacdoonka sameeyay soomaali carab afar tabaalja duunya dadka ku nool inta muslimka ah ku saaxiibka ah kalimada laa ilaaha illaa muhammad rasuulullah waxaasoo ah wax laga xumaado bal muuqaalka si fiican oo la sii daawo wiil soomaali ayaa noo soo gudbinaya si life ah xalay toola ayay saacaddu ahayd bal si fiican aad iyo aad noola daawada waan ka murugay xaaladda oo ka sii daraysa waxaana dul meereysanahay diyaaradaha helikopterka loo yaqaano ayaana dul meereysanayo booliisku waa kuwa booliisku waxay taagan yihiin magaalada 1 kilometer baa inoo dhexaysa waa mudaaharaad ka socdo magaaladan anaga degannahay mudaaharaadkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maanta kitaabka qur-aanka kariimka la isku dayay in ay ogolaatay dowladda Sweden inay u ogolaatay in la gubo kitaabka saa awgeedii wixii islaam ahaa caddaan iyo madowba way soo baxeen carab iyo soomaali diyaaradii dagaalka la dul meereysanayo waa kuwa xaaladda way ka sii daraysaa military baa hadeertaan ku soo biiray oo ayaga iyo booliiskooda isla socda jebiga xaaladda way dhanaan tahay aad bay u dhanaan tahay dadkan aad u jeedaan magaalada inkastoo habeen ay tahay dad waxaa jooga aad dadyo aad u fara badan oo soomaalidii magaalada caasimada saddexaad ku dhaqaneed iyo guud ahaan waa waddanka Sweden gaar ahaan magaalada Malmo dadka isugu yimid waxay isugu jiraan soomaali wax walba waa la burburiyey samaafaraha birihiisa lala baxaya oo guryaha loo qaadanayaa wax soconaya ma jiro maasha allah kelimadda ilaahay iyo kitaabka qur-aanka kelmaddiisa ah ciyaar ciyaar ma ahan wallahi billahi tallaahi waa wax aad iyo aad looga xumaaday in kitaabka qur-aanka kariimka ilaahay iska leeyahay oo hadalka ilaahay oo ina yaro xumo gaal ama ina yaro gaal oo miskiin oo fanaan isku sheegay waliba reer Sweden-na in uu sidaas u galo ama uu ku gubo dad muslimiina dhexdooda ama maxay heetay meel lagu la nool yahay muslimku meel walba ka buuxaan waa wax aad iyo aad looga calool xumoodo waa waxaan maaragtay runtii la murugoonayno mudaharaadkuna waa uu sii socdaa bal waagu wuxuu ku baryo doonana allah og bal muuqaalka inagoo si fiican usii wada dheehanayna bal muuqaalkii la daawada aad buu dheer yahay wuu mahadsan yahay wiilka noo soo gudbiyeyna aad iyo aad ilaahay isaga ilaalsado ummadiisaana adoomankiisaana islaam baan nahay anagaa ka wakiil ah maasha allah biyala afar dadku ay meesha tan daqiiqad walba ilaa iyo 200 ilaa iyo 500 gawaari ayaa halkan mari jirtay caawana waa kaan duufaanta dabeeshiisa socota marka xaaladda aad bay ugu sii daraysaa waa Sweden waa waddankii Sweden gaar ahaan caasimadda saddexaad ee Malmo waxaana u jeedeen waa wixii wadooyinka loogu talagalay ay dadka gubeen maxaan ku yiraahday sida uu aragtay maanta wax meeshaan ka dhacay yaa waxa iminka soo gaaray diyaarado waa saa u jeediinbo halkan ba boolis ina soo saarnta halkan taagan yihiin boolis halkan taagan loo taagan may kubi dhar ii sheeg maxaan ku yiraahday kubi may kubi kale ii sheeg ba gaariga madoowan gawaarida madoowan oo daanish oo gurmadka doonteen kelmad ilaahay hadi daanish uu celin karo bal aragno
دانش على دونتي دانش عيال دونتي شير تو قبطة عيار ماها كتابك القرآن كأيام ما أنت لسه قاضي إن أصحاب تبيج كانوا كحرن كتابك عيال سكوت دي إن لجو جبو دتيو هرتيسا إن دت سوماليات يو عرب هالك عن جوكتا يوحي مسلم ها أو حتى قالا بقاركي إن عدان كقاركي دين الإسلام كقاتي أيام كدي دي أو كهرتجي إن هو عرر رينكا ساسيت قال حكى لك سيب بدن إن إيمانا يان والو أجا إن walo oga waxaan wax ka daraynaa iimaanayaan saas awgeed markaa waxay dalbadeen een militar iyo een police militar iyo ciidanka gaarka ah ee dalaydaha ka booda ayay dalbadeen laakiin waxba laga ma qaban karay sababtoo ah een kaniisadana anshuurta ay masiisada muslimiinta kaniisada in lagu maal geliyo een ki kalmadii diinta aan 2 bilyan ee ummadada islaamka adduunyada ku nool diin iyo kitaab ay aaminsan yihiin in la gubana taasi waa laga dhidhiyay caawa ma sha Allah ta'ala bi'idhnillahi al-kariim takbir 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 الله أكبر تكبير أصحاب تغالقة ما شاء الله تكبير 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 يا كوعل عنين يا الله أكبر الله أكبر إن عشورت سومالدة أما لقى هذا مسلم كوا إن راده محيه تكون هذا كسودان لقوم الجريك هني صدها كتاب كإلهي أما هذا الكإلهي نعونسينا إله دون كرنا أمينا هذا الكيسينا الحقيقي أما الله إذا هذا هل جبو ووحد يد لو وحمد ووحد عن مسلم كنا قادن كرين ملك سيدون كدافع عن كرتشوغان مسلم كم جبضان قال يروحن كم جبضان يجا مسلمنا يجا إلى هاي باور يقوتي كرسوني من بقايان إن شاء الله وين وحاس ولا تشوتشن دونا دورد السويدن كل إنسان وحيوت هاي ماركتي تغدقاتن أما كجريرين محي هتي وأود ربي ماركتي إن كنت صايم محي هتي مسلم كأم قال هذا مش شوكتا أو مسلم كإلى هاي وصل دري سي قال هذا دجاها أوقف سدان أما لوجا أرجحيو intaasi kulay argagixis iyo ugu filan wadnagareer baan salaayay gaalada ku nool dalka Sweden gaar ahaan kuwa kaniisadaha ka shaqeeya kuwa kitaabada iyo tawxiidka Ilaahay gubaya iyo inanka ay ruuxna ee fanaankaana insha Allah biidnillaahi karim soo duceey Ilaahay mucjiseena uu ku muujiyo kula hadda xaalad amni buu ku jiraa bay leeyihiin oo gaalada ayaa qamca ku haysa ama maxay tahay military ayaa hadda ku hareereysan oo ilaalin doona asay haate mucjisada Ilaahay gaal iyo muslim maxay heetay ilaahay qof kasta oo dambi ka gala waa uu ka jaraa maxay heetay ninka gaalkaana insha Allah uu ka jar doona waxa u soo rajeyna in mucjisatu layaab dunida inuu ilaahay u keeno maadaama quraanka ilaahay gubay inta muqaal ka dib muqaal